السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي سود وهذا ما شاء الله ما هو أبديت سيني وحياة بدن بان كهل دونا لعقها عن ميرها ماشوك سوقريبا كهل دونا إيو تاكس ريبيدي استيدي دي قاركود واي كل قود مكوضة هل دونا استيدي بدن واي لكن قاربا قصوق بان دونا إن شاء الله إيو ريوسكا دي أمريكا هذا الحينتا سود وهذا مركز سبسكرايب سارة برمامجك وانا كم هسنتي سانو فالو قرسين شانال كتلاك عيا ادبن ام هسنتيهين سون يوسكا نحدي عنكو بلاونا ان حتى كور واحد حسوستين تاكسيس ايا وحاكا دعضي ان ان سكول الملغو لاي يوسكا بانتي حايسته مقالة دواي سكول انت لقلي عرضي اي معلمين ان لله الهي وحاسو كلام نمطوس ان شاء الله ان وحال سكو هستي بوليسكي hogaminayay booliisyadii imaaday meeshaas ee chief of police aha inuu maantaas ilmaha dayacay oo ay ku qaadatay 90 minutes kadib inay imaadaan kuwii military ee dilay asaga toogtay ninkan chief of police kana iyo booliiskuna ay banaanka taagnaayeen amarkana uusan bixinin in uu la galo ninkan la dilo. Sometimes video waxaa lagu tusaya asagoo la hadlaya oo dhahay please dadka ha dilin adig. Dad waxa dacweyn ma dadkii yacni waalidiinta ilmaha waxay dhaheen de booliski dhan bay qabsadeen waa de taxis booliskoodi. In maantaas ilmuhooda ay sabab u ahaayeen in ninkaasi laayo intuu classroom-i iska tago. Kuba baxa dhiga ardaydii macallimiintii ninkan amar ma bixinin ninka in la dilo oo la toogto wuuba la hadlayee albaabka banaanka buu u taagnaay waay uu amar u bixin waay asagana wuxuu yidhi inaan chief of police ahay maantaas oo ninka amarka inuu bixiyo ahaa maba ogeynba sheeka waa hal huwaay soo waa la dacweeyey finally dacwadii asaga iyo maxaa la dhihi jiray looyidradiisii waxa dhaheen maantaas wuxuu u samayn karo wuu sameeyey wax kale u samayn lahaana ma jirto waxaa weliba si xun u hadleen waxa dhaheen dadkan ardayda macallimiin yacni waalidiinta iyo dadkii dad uga dhinteen waxay raadinayaan wax ay xanaaqoodii kula dhacaan maadaama ninkii uu istiray daa ninkii uu soo nooleen marka xanaaqii iyo eedayntiiba waxay u soo jeediyeen chief of staff chief of police maantaas ninkii ahaa finally ninkii waxaa isku raacay in la fire gareeyo maanta la fayday waxaa leeyahay 90 daqiiqo 90 minute ayay ku qaadatay in laga jawaabo marka saas baa lagu fire gareeyay waxay taageen waalidiintii iyo dadkii intaas ugama sii harayna miinay xarunta booliska ay dacweynayaan way suud gareynayaan waa dareemaysaa meesha u shaqeynayay baa la suud gareynayaa oo waxay ka gudanayaan lacagtii ilmahoodii lacag ilmo ma u soo celinaysa at least dee xanaaqii bay kula dul dhacayaan markuu arki doonaa balsheekaas meeshay ku dhamaato haddii aan usoo noqotano taxi ribeyga istaediyada maadaama dee xagga federaalka waxba laga bixinin oo waxbay ka soconin istaediyada ayaa waxay sameeyaan taxi ribey bay sameeyaan in dadkii taxi beyerka inay caawiyaan maadaama sicir barar xun uu jiro maciishadii cirka gashay wax la goyn karo aysan jirinin marka state-ka ugu horeyn ka hadli doono waxa waaye Colorado qaarkood in badan bay soo noqotay yacni hal marka badan bay sameynayaan taxi rebate-kaas Colorado waxay bixinaysaa liid qofka dadka single filer-iska oo dadka aan marriage ku xareysan qof wuxuu rabo ahaado single filer-iska waxaa la siinayaa $700 iyo $100 sidoo kale dadka marriage-ka ama joint-ka ku xareystay filer waxaa la siinayaa $1,500 lacagtaas in la bixiyo state-ku deadline-kiisa waxa waaye October 17 so before that ayaa la isku soo diri doonaa marka hadaad tiri Colorado tahay dedecta saas u hay state-ka ku kale ku xiga waa South Carolina hadaad degan tahay ayagana waxay bixinayaan $800 bay bixinayaan one time why mararka qaarkood dadka waxay weydiiyeen markaan soo sheego tuushay wuxuu ma wax soconayaa mise one time marka $800 kan waa one time
ayaa la siinayaa. waxaan la sii doonaa qofkii taxi returnka buuxsada by qof kasta October 17 ka hor. October 17 waa taxi returnka 2021 deadline-kiisa waayo. sanad kasta waxaa dhacda markii taxi returnka loo buuxsanayo, dad waxaa jira warqado, dad yacni all dadka extension samaystay, qof wuxuu rabaa ahaa. soo waxaa deadline u ah marka laga soo tago dadka caadi u buuxsooday April 15 waxaa deadline ah 17-ka oo qofkii yacni dhahay late baan buuxinayaa because of sababo IRS-ta approve gareysa darteed. marka waxa lay qof kastoo South Carolina degan by October tan soo socota 17-keeda taxi returnka buuxiya waxa uu helayaa lacagta 800 ah. goormay bixinayaan weli ma sheegin, laakiin hadda bay bixinayaan, sanadkan bay bixinayaan. waxaana ka faa'iidaysan doontaa 1.5 million people baa ka faa'iidaysan doona. state-ka kale ku xiga, laakiin tan qof kasta ma helayo, dad qaasa kale ayaa helaya. laakiin waa ku qasbanaa haddee qof kasta oo wax bixinaya inaan soo sheegno. waa state of Minnesota, farmers way. haddii aad beer, ama idinka dhinaca beeraha ku aroortiin oo beer tagtiin. waxaa la siinayaa lacagtan dadka beeraleyda. beeraleyda ayadoo inflation jiro, sicir barar jiro, waxaa kale u sii darnaaday dagaaladaas ka socda Raashiya iyo meelahaas oo uga imaan jirtay alaabta ay u isticmaalaan beeraha, dee bacriminta iyo waxyaabahaas ay u isticmaalaan. marka way struggle gareeyeen inay maintain gareeyaan biilashii wax iska bixeen, because miciishadina way kacday. wixii meelahaas uga imaan jiray percentage kana ma uga imaadaan, dee ahaan lahayd qalabyada bacriminta, miraha, seedka, waxyaabahaas. marka meeqaa siinaya? waxaa la siinayaa 3,043 dollar per farmer, qof kasta oo beeraley, shaqsi kasta oo beera haysta oo degan state of Minnesota. marka ya state of Minnesota sidoo kale wuxuu bixinayaa oo hadda processkeedu socdaa frontline workers oo dad badan dee applicationka ay baxsadeen oo dirsadeen. marka insha allah kala socono yuusiyada dhan tush family wixii dad state badan waaye intaan kuma soo wada koobi karo, kulli maalin kalaan soo sheegi doonaa haddii state cusub soo baxo iyo haddii waxyaabo cusub ay imaadaan iyo yuusiyada dowladda oo dhan. haddii ilaha idmo, aada baad u mahadsantihiin wixii su-aal aad tush family u qabteen, hoos ku soo qor commentiga. waxaad iga soo follow garan kartaa sidoo kale tiktokka ama snapchatkayga, meeshaas ayaan ku soo qoraa si aad ula socoto waxyaabaha kale oo aan sameeyo youtubekaan ahayn. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.